aad bay farxad weyn iigu tahay inaan caawa idin kala soo qayb galo daahfurka kan haweenka haweenka Puntland. Haweenka haweenka Puntland titleka, titleku waa title aad ii farxad geliyay. Wuu ka macno rooya haddii aan ahayn maalinta haweenka. Haweenka haweenka marka macno weyn buu xambaarsan yahay. Barkee waxaa ka mid ah haweenka waa gurigii, gurigii weeye. Waa haween farxad leh, waa haween reyn lagu hoyanayo, waa haween aan is leedahay. Wuxuu ka mid yahay haweenada for example guulaha la gaaro, sida marka labada qof guri la dhisayo oo la isu hooyo, waa haweenkaas oo kale. Waxaa kaloo farxad ii ah inaan ku arko wajiyaal runtii aan ka horeysiiyo. Waxaa farxad iyana ii ah inaan arko sidii ay sheegtay ijaabo wasaaradda haweenka, ururada haweenka, haweenka oo dhan qaybahooda kala duwan, title kasta ha lahaadeen, meel kastaa ka shaqeeyeen, oo isku duuban oo hal meel ka soo wada jeeda. Aad iyo aad baan ugu farxadnahay. Waxaan ku ammaanayaa wasiirka iyo wasaaraddeeda. Sida hore loo sheegay, waxaan arki jiray xoogaa jaafaajir qaajiri jiray haweenka iyo wasaaradda iyo qolyo kale iyo guddoomiye iyo adigu wax xoogaa hadala baa jiri jiray. Caawa waxaynu u nimi oo markhaati ka nahay kulan saxmad la oo jaafaajiriq la oo caafimaad qaba. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu sidaa uu inoogu bilaabmay uu ku dhowaado. Waana hogaaminta runtii ka mid bay tahay, waa waxyaabaha ugu weyn. Waxaa kaloo farxadii ah inaan arko caawa halkan ku arko iyagoo fadhiya. Meelo badan oo dumarada iyo haweenka iyo wasaaradda ayaan ka qayb galay, kuma arki jirin tiirarkii runtii haweenka Puntland. Shakhsiyaad ka mid ah oo ay ka mid tahay Luul for example, oo ay ka mid tahay Xaliimo, caawa kama sheekeyn karo. Waajibaadka inaga saaran haweenka waa caawa dhan haddaan akhrino ma gudi karo, mana dhammayn karo. Waxaan runtii waxay tahay tiimbiyaaba dee waxay tiri annaga hanoo tacsiinin, oo waan odhan lahaa for example waan soo qaadan lahaa berigii la qaxay doorka ay ka qaateen, waan soo qaadanaa d o t f waa shoo tiri hanoo sheegina iska haysa hadal wax badan ba maxay tahay aadna tirahayn aan waxba. Waxaan jeclahay in oo waxyaabaha ugu yar ee hadda la tilmaami karo. Waxaan marka aan intii hadal la odhan lahaa waa la yidhi, dadkii iga horreeyey baa yidhi, kuwana waa iga dambayn doonaan. Aad iyo aad baan kuley dowladdu u ogtahay, mujtamaceennuna ogyahay haweenku kaalinta ay kaga jiraan siyaasadda. Insha allah siyaasadda waxaan rajaynaynaa way noo iman doontaa, oo for example baarlamaanka oo kale ee federaalka berigii dhowey dee taa cid ku eedayn maysaan. Waxay ahayd maxay ahayd 51 bay ahayd, soo maahay yaa 51. Haddaad maxay ahayd ku shamuumtaan oo maxay ahayd idinku soo doorataan, kuwa waxay lahaayeen maay gabadh waxba ma helaysay gabadha saa iska joogto. Marka xoogaaga idinkaa naftiina qudhiyanaa dib isu dhigo yidhi maxay tahay war maxaa malaa uga helisaaray. Marka waa qabaa anigu in wax loo dhiibto ganacsiga, xafiisada dowladda, mas-uulnimada, waayo waxaan ogahay wixii loo dhiibto in loogu imanayo dumarka in loogu. Waxaan ogahay inay iimaanka qabaano maxay tahay aanay wixii loo dhiibto siday ahayd ama sidii lagula ballamay loogu imanayo. Waxaan ogahay in for example xagga dhaqaalaha dowladdu runtii annagoo la kaashanayna wasiiradda
waxaan jecelahay inaanu wixii aan wax ka qaban karo ka qabano sida for example dhaqaale dumarka ganacsatada yaryar ay sheegaysay waa loo baahan yahay in hoos loo eego runtii waxaa jirta kolley wasiirada iga waran ama ka soo shaqayn doonta ama ciddii kale ee warka haysa waxaa jira hay'ado yaryar ama baaranka yaryar oo lagu yiri waxay amaahiyaan dadka ama siiya ama maalgeliyaan maalgelinma yaryar baa jirta lagu yiri marka in arrimaha lala baahi doono dowladduna wasaaraduna riixdo xukuumadduna maxay tahay iyo baarlamaankuba ay la riixaan halkan waxaa fadhiya qudhuud baarlamaan xubno baarlamaan ah madi ma ahaan doonto maxay tahay nimco marka ganacsiga inaan maxay tahay wixii aan ka qaban karo inaan ka qabanno oo lala qabto hawsha brogaramada runtii ay ka cabanaysa xaliima iyo sheegaysay duminta dabcan dowladdu qorshuun bay ka lahayd qorshihii ay ka lahayd isagoo kii hore ka faa'iido badan bay baan qabaa in kolley la fulin doono arrimaha haweenka nimco waatan ninka la yidhaaho xildhibaanku waa guddida xuquuqa lisaanka iyo haweenka marka caawa waaweynu aniga oo aan aad iyo aad wax u jecel inaan dhegaysta waxa gabadh baa waxay igu lahayd jurmi miyah buraanburaysay waxaan ka qayb galay xafladihiisii runtii waxaan isleeyahay kulli majority dhowr xafladood dhowr arrimood oo aan lahaa bay gabdhahan ii fuliyeen markay ugu horeyso beri aan halkaas meelaha warwareega jiro jabhadeeyey markaan soo noqday oo hawlahaygii soo dhammaystay ilaa meeshana la yidhaaho buura wada sideeda kolley gabdho badan aan ujeedo garanayo ilaa halka kan ayaa leynku maxay tahay uu taxnaa mararkan aan sharaxayay qaar baaba igu dhaliyay baan qabaa anigu oo yidhi wareed meesha inoo tag asoo taagnaane marka runtii waan jeclahay inaan wixii aan la qaban karo inaan la qabto waana u dadaalayaa inaan advocacy u sameeyana runtii aad iyo aad baan u ballanqaadayaa gabdhaha idinka wakiila iyo wasaaradda iyo inaan qaabilo oo homewerega qaato oo wixii maxay tahay xukuumadda iyo dowladdaba kaga ad oo macquula aad iyo aad baan maxay tahay raalli uga ahay una soo dhoweynayaa inaan maxay tahay la iigu yimaado oo aan kala qayb galo anay ii tahay maxay tahay abaalcelin bay ii tahay inaan ugu abaalceliyo kolley daahfurkii waa inoo dhammaatay haddaad sii wadanaysaan brogaraamkiiniibaa dee kolley wasaaradda ku shaqa leh dabcan khudaarleyda kuwa meelaha yaryar la fadhiista kuwa yowga u haysan waxaan jecel lahay inaanu wasiirka ka wada hadallo iyo haweenka oo wixii loo qaban karo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan isu salaamayaa salaanta islaamka mar labaad waana faraxsanahay asalaamu calaykum